mado gabadh yariis ee la meelaha la warwareejinayo la lahaa saxaray cuntay wax aad looga xumaado wallaahi wax aad looga xumaado soomaaliyeey wiilka soomaaliyeed gabadhaas maanta dilay oo nafteeda u qoonsaday gabadh weelo dhalatay wuu dhali doonaa ilaahan ka rajaynayna inuu soo dhaline maba dhalaaye kaasanaan ku dhahe ilaahay rajadiisa lagama quusta kaas laakiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaa awlaad saalixa ilaahay siinin biidni illaahi baari biidni illaahi baari qofkii hal ceeb asturaa la yidhi 12 ceeb baa ilaahay u asturaa jidaan socdaa aadaa uga naxay videoga hadda markaan daawado aadaa uga naxay wallaahi aadaa uga naxay gabadh yartahay masaakiinta ahayd ee saxarada laqlaqaysay inay isdisho nafteeda isdhaafsiiso ee isu dhaafsiiso ceebtii ceeb ma ahan wallaahi alcadiim waxa oo xaraam horta inuu qof islaam oo shahaadanayo uu saxaro cuno ilaaha xaaraantini meye waxa godka qashinka loogu sameeyey leedahay laakiin ataala laakiin waxay u samaysa kolleytaba nafteeda jileec qof bila aadan ay uga raadsanaysay yaa u sheega naf bila aadan inaan la qancin karin yaa u sheega naf bila aadan inaan la qancin karin isha bila aadanka carada ciidda uun keliyaha buuxisa wax kaloo buuxin kara male ciidda ciidda keliya ayaa buuxisa horta ma lay maqlaa gabadh yarayda hadda wallaahi wallaahi waan horta marada saas markii looga rogay waan daawan waay anbe kuma sheegay anberi wadnaha taw ii garacmayaa wallaahi billaahi ma sii daawan ma sii fiirsan allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar allaahu akbar wallaahi waan naxay wallaahi waan ka naxay aad iyo aada uga naxay cunugti yareede maskiinta ahayd ee isdishay ee maxaa la yidhaahdaa shalay jacayl dartiisa usuubisa la yidhi maantana la yidhi way isdishay oo maxaa la yidhahdaa nafteedii sunta waxay wiilka wiil baa taagan meesha gabadheerta maray ku daboolan tahay asaga waa qaldan yahay been ma ahan asaga wuu qaldan yahay arana wallaahi sidaa wadnaha ay xanuunaya wadnaha ay garaacmaya subxaana allah subxaana allah ilaahay kolleytaba wax walba moogtahay sababaa loo sameeyaa wax walba adduunkan wax kastoo ka dhacaya sababaa loo sameeyaa kolleytaba ilaahay wuxuu uga dhigayay sabab saxaaradaas ay cuntay waxay u ahayd wax walbo malagaaga moogtahay waxaa loo samaynayaa markhaati iyo macno malagaaga hadduu galo markhaati iyo macnaa loo samaynayaa kolleytaba inaad dhimatid hadday xugman tahay wax walbaa lagugu sababayaa inay istidhi waa ceebooday soomaalida waa taqaaniin soomaali waa taqaaniin sidii gurigoodii waxaa la dhahay baa waxaa laga dhigtay sidii filin in lasoo la daawanayo kale baa gurigoodii la isku saf loo galay wallaahi gabadhiirtaa gurigooda makase banaan soo aadi weydaa layidhi soo dhaqaaqi weyday sansab aadaa uga xumahay dhimashadeeda wallahi waan ka naxay oo billaahi waan ka naxay.